ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل عقده من لساني يفقه قولي كلنتي وعلى وناسان دعوذياشا شرفت له مقال كان وحن كبران دونا استابليز استابليز وحاوي مركا قار وحا دعي كده مقال كان اكو دوبتو ميل دقاقه سو كلي سار اهانو كلي مقال كان انو دقاقه وحا او ديدو كلي وحا لو يقاون تريبرد كا ام وحا كاميرا لغو حرا ام موبايل لغو حرا marka qaar waxa dhici kara muuqaalka inaan ku duubto gacanto kale ama wax dhaqaaqayo kale waxa doonaysaa muuqaalka inaan ka saado dhaqaaqo kale marka aad isticmaalayso CapCut muuqaalka dhaqaaqa waxa looga saaraa stabilize dabcan kuwa kalena waa la mid oo stabilize waxa kale looga saaraa muuqaalada Filmora Wondershare ayadoo sidoo kale stabilize ayaa looga saaraa dabcan abiska kalena ama software kalena waa la mid marka muqaalka ayaa hore u gali doona tusaale ahaan oo kale muqaalkan ayaa waxaan ku soo duubay meel dhaqdhaqaaqa soo kale muqaalka ayaan dooranayaa marka aan doonayo muqaalka inaan ka saaro dhaqdhaqaaqa anigoo isticmaalaya CapCut halkaan ayaa imaanaya waxaan ku dhufanayaa establish meesha hadda aan ku calaamadiyay marka ku dhufato wuxuu ku siinayaa hadka ama hadba muqaalkaaga dhaqdhaqaaqiisa inta aad doonayso inaad ka saarto haddii aan soo kaxay inta gaarsiyo oo aan dhaho okay waa u jeeda stabilize ayaa hadda laga saaraya marka haddii aad u baahan tahay meesha ugu dambeysana oo kaas marka waa hadda muuqaalka waa laga saaraa dhaqdhaqaaqa dabcan muuqaalka dhaqdhaqaaqa ma lahayn laakiin haddii muuqaalka dhaqdhaqaaqa uu lahaan lahaa waqti bay qaadan kartaa sababtoo ah muuqaalka ayaa dhaqdhaqaaqa laga saaraya dabcan si boqol boqol laguma saari laakiin in badan oo ka mid ah ayaa laga dhimayaa laakiin si boqolkiiba boqol ah muuqaalka loogama saari dhaqdhaqaaq looga saari mahayo sababtoo ah muuqaalka dhaqdhaqaaq in laga saaro haddii aad doonayso marka aad duubiso ayaa ka saari kartaa laakiin hadda boqolkiiba waxaa oran karaa toddobaatan oo kale muuqaalka dhaqdhaqaaq waa laga saari karaa marka muuqaalka dhaqdhaqaaq in laga saaro iyo codka in laga saaro nowska ama qeyrado kale waxaa marka horeba aad ka taxadaraysaa meesha aad ku duubiso iyo waxaa ku duubiso